mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan ee sidoo kale ka degmada Baladweyne ayaa ka qayb galay mashruuc lagu daafurayay kaydinta masiibooyinka iyo sidoo kale alaabaha amartisiga. Horeyntii waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha degmada Baladweyne Maxamed Cabdi Cismaan Qallaafu oo sheegay in hay-adaha samafalka ay sameeyay qalabooyinkan kala duwan inay garab weyn ka qaadan doonaan. Waxaan joognaa magaalada Baladweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan ee maamul goboleedka Hirshabeelle. Weliba waxaan taagannahay gudaha Amisom, taalada Amisom ee boorka dhexdiisa ah. Munaasabadda maanta waxay ka turjumaysaa dhibaatooyinkii faraha badan lahaa ee Baladweyne qabsaday 2012-kii, 2016-kii, 2018-kii. Intaas waxaa halakeynay magaalada Baladweyne biyo. Inta haddan ka taariikheynayna markaas magaalada waa laga baxay. Waxaa la haleeli waayey inaan la helo hoy looga kaydiyo dadka shacabka reer Baladweyne markii dhibaatooyinkan ay qabsadaan kadib hoy wax loo geliyo oo kayd ah. Nasiib waxaan u yeelanay maanta inaan furayno hoygii teedhooyinkii ama agabka loo geli lahaay dadkaas oo barakacayaasha Ilaahay ha naga qabtay hadda kadib ayaa maanta joognaa furaynaa. Waxaa la dhisay 25-tii bishii 6-aad ee bishii 7-aad 2018-kii. Cusigeedana wuxuu yimid 11-tii bishii 6-aad 2018-kii. Baahidaas waxaan wada ognahay in farxad weyn ay u yihiin dadka reer Baladweyne. Ugu dambeyntii gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Cabdullaahi Axmed Maalin Sufurow ayaa ka hadlay waxauna sheegay in ay wax badan u tari doonaan dhammaan bulshooyinka kala duwan ee ku nool gobolkan Hiiraan. Waxaan rabaa inaan keliya aan taabto ama aan dul istaago fursaddii maamulku halkan muddada yareeda u joogay wada shaqaynta dhex martay hay-adaha samafalka halkan ka howlgala iyo maamulka isfahamkii iyo wada shaqayntii ka soo baxday faa'iidada ay leedahay inaan dul istaagaan rabaa la ajal xaqaan u leeyahay. Masiibadii halkan ka dhacday ee fatahaadii webiga uu magaaladan ku dhuftay xiriirkii xoogganaa ee dhex maray labadii guddi ee maamulka iyo hay-adaha samafalka iyo isfahamkii iyo wada shaqayntii markii laga gudbay masiibadii ayaa dadka haddii Ilaahay caqli siiyo waxa waajib ku ah marka dhibaato dhacdo in la isku soo laabto la yiraahdo war maxaan ka faa'iidaysanay 100%, maxaanan ka faa'iidaysanayno fursadahana soo maray, maxaa inaan qabanno waajib nagu ahaa, maxaa wadahadalkii markii la isku soo laabtay feedbackii wada shaqayntii hay-adaha samafalka iyo maamulka heer gobol iyo heer degmo dhibaatadii halkan feedbackii ka soo baxay mirihii wada tashigeena aan ka guranay ayaan maanta labadan baqaar oo labadan warehouse ah ayaan ku helnay. Mahad Ilaahay ka sokow wadatashigii sida gaarka ah hay-adda DRC iyo maamulka iyo consultant uu nagaga ahaa waa dul istaagi karnaa walaalkan Cabdullaahi Warsame Maxamed Tobane Ceelaaw, wararkii telefishinka Star Baladweyne.